maanta waxaan wada hadalay oo aan isla gaadhnay meel aan hore uga socon karno secretary generalka oo ururka galbeedka bariga Africa waxaan ku tashanay inaan tallaabo qaadno tallaabadaas oo ah maaragtay in committee ilaa 35 qof ilaa 40 qof ay yimaadaan xamar bisha 22-keega ilaa bisha dambe saddexdeeda oo eegaan Soomaaliya siday u shaqeyso iyo waxyaabaha aynu qabanno iyo xagga dhaqaalaha xagga siyaasadda xagga wax soo saarista iyo xagga dadkeena sidaan ula dhaqanno oo dawladdu ula dhaqanto aan idhaaho marka tallaabo weyn weeyi markay arrintaasi dhammaato waxay samayn doonaan reportkaasina wuxuu u tegi doonaa 7 waddan ee ku jira ururka hadda madaxdooda amba wasiir khaarijigooga amba madaxtooyadooda waxaana weeyaan tallaabo aad muhiim u ah oo aynu hore u gaadhin Soomaaliya madax wasiir muddo dheer ayay doonaysay inay xubin ka noqoto ururkan balse dalal ka dambeeyay dhanka dalabka sida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Koonfurta Suudaan ayaa xubinnimadooda la aqbalay marka tan iyo markii Soomaaliya ay yeelatay dawladdan cusub bishii May ee sanadkan la soo dhaafay maxaa sida degdeg ah u soo nooleeyay rajada ururka ee ku biirista Soomaaliya waxa uu soo nooleeyay horta mid ogow Soomaaliya intay application bay geysatay 2 jeer wax dabaraaca may samaynin oo intay Soomaaliya tagtay maaragtay ururka isbahaysiga Afrikada bari lama diidin Soomaaliya hore laakiin waxa muhiim ah imika oo ay kaga duwan tahay kuwii hore oo dhan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka dhigtay uu yiri waxaan rabnaa inaan ku biirno oo la hadlay madaxda 7 waddan ee ururkaasi uu ka kooban yahay aad baana loo soo dhaweeyay hadda waxaan u baahanahay in wixii laynooga baahnaa aan samayno marka haddaad leedahay waa maxay markii hore iyo maanta muxuu yahay farqiga u dhaxeeya waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kamid ah shuruudaha laga doonayo inay Soomaaliya buuxiso si ay xubin uga noqoto ururkan waxyaabo badan baa kamid ah waxa weeyaan in la eego dhaqaaleenu inuu ku shaqeeyo si mataqaanaa madax furan sida aynu isku bedelo xagga siyaasadda sida xuquuqal insaanka loo eego waxyaabaha aynu soo saarno oo badi 7 waddan ayna lahayn waxa kamid ah badeena weyn iyo wax inta kalluunka iyo khayraadka ku jira inay iyadana ay eegaan in la eego sida aan ula dagaalano argagixisada iyo sidaan iskaga bahaysan lahayn wadamadaasi qaaradda bariga Afrika marka waxyaabo badan baan kusoo kordhin karnaa haddii ay Soomaaliya ku biirto wayna ku biiraysaa insha Allah markay ku biirto ururkaasi dhaqaalaha regionka oo dhan sare buu u kacayaa waayo dadka Soomaalidu waa dad baayac mushtara waa dad ka shaqeeya 7 waddan ee ku jirana way ka wada shaqeeyaan waxaad ka rawaajisay in qobaro wafdi loo soo dirayo Soomaaliya ururku u soo dirayo maxaad ka filaysaan qobaradan dhawaan ururku soo dirayo marka maxaa laga filan karaa qobarada urur goboleedku soo dirayo horta 2 group baa imaanayo group waxa weeye dadka ka shaqeeya ururka naftarkiisa groupka kalena waxa weeye 7 waddan ee isbahaysiga ku jira inay qolo walba 3 khubaraha soo dirto marka waa 22 halkaasina waxaan ka filaynaa inay arkaan wax ididiila geliya inay arkaan inay Soomaaliya diyaar u tahay iyo dawladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay ka mid noqoto
geeska bariga Afrika isbahaysiga ka jira uma haysto in wax dhibaato ah ay arkayaan. waxay u baahan yihiin oo dhan hadda laga shaqeynayaa, dawladda oo dhan baa ka shaqeysa iyo aniga iyo dad kale waanan ku guuleysanaynaa. macali wasiir, Soomaaliya maxay ka faa'iidi doontaa ka mid noqoshada ururkan? dhanka kalena wadamada gobolka haatan ku jira ururka maxaa faa'iido ah oo ugu jira in Soomaaliya ku biirto ururka bariga Afrika? horta Soomaaliya waxa ugu jiro faa'iidada ugu horeyso oo markaaba la arki doonaa waxa weeye waaniga ku yidhi toddobada wadanba waxa ka shaqeey waxa lacag geliyay oo ka baayac mushtareeya oo keena wixii loo baahan yahay. toddobada wadanba waxa jooga baayac mushtar Soomaaliya. baayac mushtarka Soomaalida waxa loo arki doonaa inay dad ka mid yihiin isbahaysiga oo sida ay uga shaqeystaan kuwa wadaniintu uga shaqeysan doona. taasi aad bay u weyn tahay waayo lacag badan oo Soomaali leedahay ayaa regionkan ku jira. waxa kaloo iman doonta in maaragtay baasaboorka Soomaalida laga wada aqbalo wadamadaas oo dhan oo aan dhibaato ka iman. waxa kaloo iman doonta haddii Ilaahay yidhaaho inaan baarlamankooga ku biirno. waxa iman doonta inaan maxkamadahooga ku biirno. waxa iman doonta inaan baayac mushtarka xadka Soomaaliya iyo Kenya la furo oo dhinac walba loo socon karo. marka waxyaabo badan baa Soomaaliya ka soo gaari karta. regionkana waxa ka soo gaari kara waxaan iska bahaysan karnaa argagixisada sidii loola dagaalami lahaa. waxaan u baahannahay waxa la yidhaaho manpower oo skilled way noo iman karaan. waxyaabaha aan u baahannahay waddankeena sidaan dib ugu dhisayno ayay naga caawin karaan. waxaan noqonaynaa dad ka mid ah isbahaysiga bariga Afrika. waxaanan haysanaa anagu dad baayac mushtara. waxaan nahay dad ku fiican. waxaan haysanaa market 300 milyan oo qof ah. waayahay macali wasiir, aad iyo aad baad u mahadsantahay. adaa mudan kaahiya. amaana Allah.